dadkiina waa kalka ah iyo ciidanka Itoobiyaanka ee badda yimaada waa isku dhici karaan. Waxaa inta badan dalalka dhaca ama kalluun baa la isku qabsadaa, dilin baa ka dhaca badda gudaheeda, wax kaloo ka dhaca installation waxa la yidhaahdo oo waa la iska basaasaa, yaa halkee lagu xukumaya ciidamadaas oo kale. Waxaa badaa ka dhaca kareemka gudaheena ka dhaca amba ciidanka shaqaalaheena dadkeena localka ah iyo iyaga gudahooda ka dhaca. هذا واحد تو بينا كفلان لواتين كيلومتر أنا هاي. واحد لا لواتين كبار. هلا أو بدي. ها إن لقي رجال تا وتو شيء. شرعيا ما واحد إذا قانس يقول حكوا حرين هاي. و واحد اختياري دول دول بحيان دول كلا قصته. مركي تو بيا دي ديكلاريشن كبد حصة. وتروانا قصري. أم بقى كل واقضه. من نوع ده غرالك قرطه. معني هيدو Soomaaliya maxaad u aqoonsatay ku dacweynaysaa mise waxa ku dacweynaysaa maxaad heshiis ula gashay ya siyaasi waxaan noqon samaxdo dad badan oo lagu aqoonsaday in ay dowlad Soomaaliya aanay activity iyo amba mas'uuliyad dowladnimo lahayn ee ay tahay in la soo gaarsiiyo loo hayo ee soo saaray kuwaasi xuquuqda la yiraahdo muxuu ahaa marka dowladda loo aqoonsado inay failed state tahay oo aanay local key gudaha iyo dabadeba amniga isugu karay ee shacabkii localka ah gudaha la joogay lagu aamini waayo. At the same time na in wadamadii jaarka ay nabadgelyo darro uga tagto lagu aamini waayo waxa la dhaa waa laga qaaday xuquuqda ah waan wareysan dawadayaal halkan waa Horyaal TV ugu soo dhawaada barnaamij gaar ah oo kaga hadli doono arrimaha heshiiskii dhexmaray Soomaaliland iyo Itoobiya iyo sidoo kale xaaladda badda cas oo muddooyinkii ugu dambeysay iyadu ku jirtay xaalad kala go'a kadib weerarada dhanka gantaalaha ay xoojinta ay ku qaadeen maraakiibta maraya badaasi barnaamijka waxa ay ugu martay isla markaana ila jawaab gudoomiyaha oo siyaasadda shacabka ahna gudoomiyaha hore ururka qareenada Soomaaliland ahna qareen hore oo ku takhasusay arrimaha sharciga waxaan barnaamijka ku eegi doonaa bal sharciyan dhinaca caalamiga ah iyo heshiiskaasi iyo sidoo kale saameynta badda cas ee ku yeesheen waxa xoojinta oo wareen soo dhow Horyaal TV mandowa asma asantahan Horyaal TV gudoomiye aan wagaari qanaatan ilaahdo walaad ka warantaa hadda waxa xaalad ay ku soo kordhay muddooyinkii ugu dambeysay badda cas kooxda xoojinta wadanka Yemen ayaa weerar kale duu ku qaadaya maraakiibta halkaas maray iyagoo sheegay inay tani argoos u tahay amaba u tahay gargaar dagaalada ka socda Qasa ee lagu duqeynayo shacabka bal adigoo arrintaas si dulmaraya sidoo aragtaa بسم الله الرحمن الرحيم واد ما سنتهي عبد الرحمن يا شغالة هوريال تي في انتبه ورون وبدعس يمقع حالة بكتها اول لو حكا جيتي ظروفة بدن وبدعسكو قدام بجري ظروفة سوا اكمد هاي حالة سياسة ديد او جو بولوتيكس كا جيسكا يكوان غلوف كا loo yaqaano kuwan maxa Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka iyo kuwan iyo geeska oo xaaladdu is qasayday wadamada reer galbeedka ayaa isku hayay oo tusaale ahaan hadan ku siiyo Sacuudiga iyo Iran baa dhinac isaga proxy warka imika dagaalkan imika hadda socda ee Yementa wax ka soo bilaabmay 2014-kii ayaa Sacuudiga iyo Iran baa asal ahaan wax isku hayeen Sunna iyo Shiico dagaalkaas markaa waxa jiray dariiq hore loo oran jiray Hormuz oo Beershiyaan galabka canada state-ka ahaa oo Soomaali jiray Sacuudiga saliid oo badan ka dhoofin jiray gacanka 2014-kii waxa ka horreeyay waxa Iran ba ka dhigtay meelo misaal iska dhigato ku cirkii ku hawadeba saliid ba ka dhigtay gacanka dhumucis wuxuu ahaa waan filayaa isla lagu qiyaaso 400 km oo meel cidhiidhi ahaa cidba laga soo guuray Sacuudigii markaa wax cidhiidhi gashay saliid uu dhoofin jiray oo maadaama Iran
أي حاجة سواء صارتي كان كيب النهار مسكي سعودي جاء الأبتر كله فشل عليه بقى سعودي بقى يسوق جوري ووحش مي وحش على وست عن إيست باب لانس وحقا باب المدب كي يكنا لسويسكا يكسب يلا دو كلافريت مانك هذا بروكسي واركو بلا ما يمر كسعودي يسوق جوري وحكا وح لقى بلا ما يمن إيران واحد كده شيئين أي حيوتين تكانت كلكت إسنا دولدي يمنيد يمن إلا إلبري أيو تاجري سعودي هي إمارات كي يقدر وحاسس كمن عايز تاجري وها قولي تي تي يم تاجر تي محاها إيران وأحيوتين حيوتين تبرك بعد مدة كويت الفريق هو وست عن يستباب لأن إسكي حاجة نوصل الرئيس سعودي تحسمك لقي ما دو حالة بضع صح سومالي لان إثيوبيا قرانت سنة كاني هشيش بودي قالن إثيوبيا سومالي لان وقع عطينا سالي ملتري كوي على تو لواتين كيلومتر وكم إذا بديدا إن إثيوبيا نو نو ضرب لا بلا حاك صو بيجي حل لجان وحالة أدوكو إسبدل وينو كده عاي إن إثيوبيا أي سومالي لان كده البطو إن أي سي صو بيس ملتري أما سالي ملتري إن وسؤال في عن runtii unabaahan in waqtigeedii timi waxaan jeclahay in horta Ethiopia waligeedba wadamada laan loo kaliyeedba ma aha wadamada laan loo dhan dunida Afrika 40 wadan ba laan loo kara Afrika 40 kuba oo bilaabad ah qaar ba waliba dhamaale oo macawadanka jaarka laahi uu si bilaabad iyo ka kale la si ahayna uu bilaabad iyo oo ay ku qaadataa de waqti marka de wadamada noocaas halka bay ku jiraan oo waxay ku jireen halgan ah in ay bad sidii u heli lahayn dariiq ay ka baxaan wan dad xiran oo kala wada marka Ethiopia arimaha imiga muhiimka ah ee loo oran karo way soo dadajisay san ku sheegay xaaladda geesku waxa ka jiray de in dowladaha dunidu waa weyn ku tartamayaan ee reer galbeedka kala iyo reer bari at the same time waxa ayuuna ku tartamaya kuwan galafka in guushii geeyay cadan ee maxay Saudiga iyo amba beeshan galka ku arayay isma ku tatamay en xaggan dhinaca geeska Afrika dagaalo iyo abaara iyo wax badan ba ka jira oo en aan dawladaha reer galbeedku wali aanay ku aanay talaabo ay ku kala dhiriiraan aanay qaadin mid walba inay sidoo hayaan ay qoshood u aha imiga waxa soo xoweystay reer bari oo Russia ayaa wax sameysay haayeen waxa la BRICSka oo imiga China mala ugu inta ugu dhiji xagga dhaqaalaha badan China ku jira China Saudiga muxuu ahaa Imaaraadka xagga Afrikaana waa South Africa iyo Ethiopia Ethiopia maalintan ay saaxday ay MMI ku saaxay oo wax yar ka horbay gashay marka waa la oran karaa in siyaasada reer bariga ee wato Russia iyo dibadda kale xiso waa soo bushareysan yahay horo talaabada uu qaaday Ethiopia oo Ethiopia noqoto tan umada shigeeska oo soo dhawr waa soo fakar in saad tahay ayay soo dhigtay suuqa tan iyo waqtiga heshiiskaasi safkala ay Soomaaliland iyo Ethiopia wada galeen ayna u kala saaxeen madaxweynaha Soomaaliland iyo ra'iisul wasaaraha wadankaasi in waxa khilaaf xoogan oo diblomaasiyad soo kala dhex galay Ethiopia iyo Soomaaliya Soomaaliya waxa ku dhisan in dulka ay Ethiopia heshiiska ka doonayso ayadu maamusho in doodaheedaasi dhinaca sharciga caalamiga marka la soo noqono aan eegno maadaama adiguna gariiqan hore ahayd dunida hore guddiga qareenada ahayd in bal maxaa sharciyan Soomaaliya xaq ma u leedahay in arrintaasi ku doodo horta doodu waa dhowr wiji marka laga hadlayo mar wax soo galaysa heshiiska Ethiopia iyo Soomaaliland mar wax soo galaysa territorialka amba sovereignty ay Soomaali ku doonayso ma ka horreynta Soomaali ku doonayso Soomaaliya horta sharciyan dunida ma jiro sharci khasab ka dhigaya in dawladda mother state ka ah amba tan laga go'aya in dal fasaxdo oo ilaa iyadu ogolaato waxba inay waftaasa lo saxaya shaqo khas ku dhigay majiro xuquuqda ah in accession ka ama self definition ama dib loo soo noqdo xurriyadeeda aad ayaa ka tashataana waa xuquuq oo sharciga caalamiga ugu leeyahay oo aday tahay maxkamadda ICJ
iyo shuruudaha kale inta shaqo lugu baa waa shuruuc aguliye in i'tiraafka wax la yiraahdana wuxuu ku xiran yahay wax la siiyo xurriyadda dawladaha dawladaha xaq u leh inay wax aqoonsadaan amba ka amsan inta badan waxa jira sharci ee muxuu aha arinta ah in arinta ah aqoonsi waa diplomatic issue u badan halka not legal issue igaa shugo marka la isqabsado hadhow laakiin inta badan action kiisa ficilkiisa wuxuu badan yahay xagga diblomaasiyadda waayo interest baa inta badan xagga waxa laga wado sharci ahaa ku taagan inaan cidiba oo danba wixii raaxisa marka dad timaada sharcigu imanaya waayo waxa la ilaawo discretionary power of states dowladaha ayaa leh inay wax aqoonsadaan madiidan en waxa jira wax raayid kan Soomaaliya ku doosay territorial integrity laba dowladood oo jaara ayaa xaq isugu leh inay isu ixtiraamaan xuduudooda laakiin Soomaaliya taa ka duwanta oo muddo 30 sano ah dowlad Soomaaliya oo iyo burburtay en 30 sano dowlad Soomaaliya waxa franchise waa la xukumaayo waxa imiga gacanta ku haya amnigeeda iyo security-geeda waxa ku haya wadamada reer galbeedka qaraarro badan oo lagu aqoonsaday in ay dowlad Soomaaliya aanay activity iyo amba mas'uuliyad dowladnimo lahayn ee ay tahay in la soo gaarsiiyo loo hayo meel soo saaray kuwaasi xuquuqda la yiraahdo muxuu aha marka dowladda loo aqoonsado inay failed state tahay oo aanay local ki gudaha iyo dabadeba amniga isugu karin ee shacabkii local ka gudaha la joogay lagu aamini waayo at the same time na in wadamadii jaarka ay nabadgelyo darro uga tagto lagu aamini waayo waxa la yiraahdaa waa laga qaaday xuquuqda ah territorial integrity en dhinaca xeerarka oo waxa xeerkan badaha law of sea baa la yiraahdaa amba unit cross law en saddex nooc waa saddex jeer baa la saxiyay kii u dambeeyay oo kan ku sheegayo oo marba meel bay ka soo dhaqay halka waxa loo aqoonsan waxa la yiraahdo free transit inay free kumbara transit kumbara meesha marka dadban waa tiri ilaa cashuurta halaga daayo dhinaca ganacsiga haddii la eegno en iyo intu waxaa la ansixiyay low kale oo sharci ganacsiga ahoo dunidu waxay dhaqaaluhu maanta ku yimi in la iskaashado en bal waxaad ka warantaa Somaliland hadda heshiiskaasi ay Ethiopia la gelisay safarada hore loo saxeexay en inta badan waxa la yiraahdaa marka heshiis la gelayo xeerarka caalamiga la waafajiyaa Soomaaliland si uga gaashaaman kartaa in heshiiskaasi ay Ethiopia la gelisa ee dhinaca saldhigga military aanu mudhu caqabad ku noqon hadii khilaaf yimaado oo ay u weysin kartaa ama wala socodsiin kartaa in shuruucda caalamiga walaal yarta in waxa muhiimka ah ee ay tahay in Soomaaliland iska galay waa intaas oo wayo heshiiska si guud in la galaabo wax oo wax danta caam ku jirto laakiin wadamada chaaroon Ethiopia hadii jeerna markaad aragto Soomaalidu Soomaalidu wax tirada Ethiopia badaw inaga qaadasaa maxay waligaa duu ku taamaysay maxay waa run waligood badaw wadamada Ethiopia kaliya ma wadan kasto laan la kulay aan bad lahayn badaw ku taamaatay waana halkan aan ku sheegay dheere qarniga 17 soo bilaabmo ilaa iyo muxuu aha 1920 igu socday Umar bay istabal fiix marka inaga imiga in technically laga diyaar garoobo oo wiiba saan jeclahay de gudidin la magacaabay wax uu waa dad aqoon yahana wax soo warunaya laakiin waxa uu si baatay deeply in ta technical sharciya waxa fariya in xataa qolo sharci yaqaana lagu lahaa walaa qurbaha iyo maraaskii wadamada kale ee kiimaad ee noo joogan kulli bana in qolo local lagu daro ayay ku fiicnayd marka inaga la ino eego xaaladaas de waxaan ma inaana awood badan lahayn xagga badda itoo ma tahay awood leedahay ya heshiisna ay naga haysta khayraad ku isticmaali karta iyadoo isticmaalaysa qodobka ah ya waxa filaya waa boqol iyo labiyo lixdan loofsiga maadaama
لسيدي دولتها لا لك كاغودة بدن أو بطا. سوكالا وهي حقولي إن محوها لو أودين بنت كالابا كاسمات هاي. إن هاي سيسك. وي إن أيغو غاتان. وكان مالها سوكالا ما تهدين أو غالانو. وأنان إك ودمو مكي وحدما دلسوي حي وحالا غيرين أو غاشا غير دولتها. وغاشي وحنو كاشيسك إن لوكا. وكان يصير تكنيكالي دي بلوسي كالكا او هيبا لغت هدرو ان ميمكا سوكا لغنو هاتفتا عرفتا ان هدو ان يمكن تلن ان تكنيكا وكالكا يعيدك تبينك بدي مدى وسكولي اكرا وحنت بدنو تلقى انا بكالوم بلا سوكسلا تلن بكا نعا badda gudeed wax kala ka dhacay in storage waxa la dhahdo oo waa la iska basaasa waxa laga yaabaa in een midalan de wadan kala oo ino jaarkayna in laga basaaso waa de wax kaga iman kara wax kala aniga iman kara soo baa hawl jiray baba ay lagu diyaariyay gudaha oo inta bariga ka dhacda badda gudeed ka dhacda waxyaabahaas marka waa wax dadka kala jaarkaana ويتوب ما عيدك بيس كل الحكومة يلا بروح حكومة يا ما إن سريعس ما لا بروح حكومة يا ما حكومة دين إذا ما ضل صار يا وين مركب بضبوه واحد بعد تجينا كل معايا حتى هو باهن إن دي بلو وباهن وين سوماليا أخرى وحي ريدا ودنا عبدا ذكر كيني وارم عبدا يسوى هي إن صرت قبل ما تهيأ ما شرعي قبل كل أيقو in Soomaaliya ay Itoobiya ku daaweyso heshiiska safkarada ee laga jiray Soomaaliya Soomaaliya hadii ay dacwad furto in haga sharciyada marka la eego waxaan u qabaa inay Soomaaliya go'o fiicanta way sababtu waxa taa labada imiga in waxaan maqlay Soomaaliya baan lahayd dacwadan furanay kuma fiicnaan in Soomaaliya furto waxa ku fiicnaan in Soomaaliya ay furto sawto ah in marka Soomaaliya marka dacwada furto Soomaaliya waxa soo galaysa Soomaaliland Itoobiya imiga horta maanta dacwad kuma furi karto Soomaaliya Itoobiya way Itoobiya heshiisna lama gelin wali still waxa weeyaan waa hordhac aba waxa weeyaan offer oo de waxba la isku jeediyo waxa ay waxa aan wada gelina waa wax waa offer laakiin wali heshiis ma noqon markuu heshiis noqdo ayuun bay Soomaaliya dacwad ka furan karta sida xaaladku tilmaamayaan marka ay Soomaaliya marka ay inaga laba isku xiran wax isku xiran heshiiska inuu saxno iyo Itoobiya qosb xisa haddii Itoobiya tira dalka waa qosbay waa leesh si lagu taayn karo waa leesh si lagu taayn karo maxaa meesha soo wax soo baxay maxay hadii shar wax soo baxay waxa weeyaan aqoonsigu maadaama yahay wax dawladuhu xor u yihiin oo iyagu wax aqoonsadaan ma diidaan oo maanta waa arkaya muxuu ahaa de Falastiin de dawlad baa hadda aqoonsiyo calanka uga taagan yahay laakiin wadamada reer galbeedku intii ay ku diideen maanta waxaad arkaysaa inay way ka sii barab inta occupation lagu sameeyay ay ka sii baxsa meesha waqti hore dawlad baa iyo intan maanta kuma jirto marka tuu waxaan waa dano intarasha lagu dana riixa iyo dhaqaale marka dowladna dowlad ma xukunto aqoonsiga haddii markay sharciyana waxa la yiraahdo aqoonsigu wuxuu ku xiran yahay waa wax ikhtiyaari oo dowladu bixiyaan dowlad kale qasto marka Itoobiya haddii declaration ka bixiso oo tiro waa aqoonsaday amba ku dhawaaqdo midna waa eeg qoraalka qorto macnaheedu Soomaaliya maxaad u aqoonsatay ku dacweynaysaa mise waxa ku dacweynaysaa maxaad heshiis la gashay ya sidaas waxaan noqon maxaad u aqoonsatay maxaad u aqoonsatay cidda kuma dacweyn karo way aan ugu dambeyn maxay tahay gudiga madaxweyne biix magacaabay arintan ka shaqeynaya farinta halkan wadirasa ee dhinaca aqoontaada markaad eegto sharci ahaan
والله يعني قد تسي وحن ده يعني أوران لها يعني قد هاني هشيسك إن هشيس بدل لقلو إنك سونان ده هشيسكي هاي نمك وحق أوران لها oo aynaan ka maanta ka oranayn in waa commercial een Apple base iyo waa dakad iyo wax maanta waxaan ku nidaaro waxaan nidaaro oo markaas waxaan soo bixilay ma garanayno laakiin in base military ku jiro ayuu concept ka guud aanu hayna marka base military waxa baahan yahay xagga technicalka in la iska dhigo waa jirta aragti ah 20 km way badan yihiin 20 km way badan yihiin oo aniga la tiyaa tagar sanas leelo wa tagar mitru badihi kilo mitru badihi tii san wax Ethiopia ku filan ya Ethiopia shacab kreeso wana horta aanan ka irfayso waxaan leeyahay horta Ethiopia waa suranahay wadan kasto laan la koray wadan ku jaarka yeen buuray arku buuymay waxana wana wax xaqna jaralo deenahay bixiyo dadka siyo marka Ethiopia maadaan suranahay waxa fiican in aan Ethiopia heshiis kumaareyno adoo waxa Ethiopia ku filan 20 km aan ahayn waxa la hala u badan ha in laga yareeyo horta waa toojin waxa kalena waa technical een hadhow hadduu maro yimaado ee waa in laga diyaariyo halkay laga garnaqay waxa taa markii uu yimaado ayaa inoo garqaadaya Afrika tii qadii Ethiopia laga sameeyo badan waa inuu xaqooda caalamiga ah dekeroos lagu daro leeyahay yacna hal ibraay qaadasa awooda technicalkana waa in laga dhiso een imiga wadamada qaar waxa jira xalaa military operation marka badal laga sameeyo installation-ka een wadamada basiska lagu leeyahay markasta waxa la bixiyaa ogolaansho waa ay waxa la eegaa een operation-ka la qaadayo ayaa task force loo sameeyaa qiimeeya oo hadii wax dhibaatooyin ku jirto na diida hadii kan la ogolaado haddii base-ki way digay inagu laakiin markasta operation la qaaday installation badda gudaha ka dhacay biological iyo something la isticmaalayo markasta waa in la jagreeyo dowladdu aan saxiso oo talaabo la qaado marka waxa badan waxa jira in u baahan in check ha oo laga qabsaday iyo kamariga laakiin halkan waxa qabsanaya qof muwaadin ah iyo de shirkadihi marka qofki maad ka miyuu tii kara een Ethiopia ba charkeenay la dhamuu tii kara marka ween dadka eeg si aan hawto dhicin mid la qofka mar loo lagu xukumeeyo wakiil marka ay waxa tagay halka muhiimka wax weeye badii inagu ka ganacsanana reerheeni ba tagay oo een muxuu aha qofka kaluun ka gooray nabadba ka dhacaya dambiyada la ka dhacad dibadda ayaa gudaha ka dhacaya bad ka dhacaya marka waa in laga taxadiro waadi Ethiopia ka sameysato base-ka maxkamad ciidan Saudi hukum kamala waa ego haye badan oo technical ah ha in laga taxadiraa muhiim waa tay aad iyo aad wad maasan tahay gariiqaan axmed umar timo gudoomiyaha uu saaseed shacabka oo barnaamijkan aan kaga hadlay arrimaha geeska bada cas iyo sidoo kale heshiiskiisa afkarada dhexmaray Soomaaliland iyo Ethiopia noogu martaa aad iyo aad wad maasan tahay